waxa aad ay ula yaabeen dadyowga caalamka gaar ahaan dadka ku dhaqan gudaha dalkaasi Hindiya daqiiqadaha kooban ee laga soo bandhigay filimkiisa Jangali xidiga lagu magacaabo Fidyot Jamal waxa uu markan doortay door muhiim ah oo fariin muhiim ah xambaarsan qalbiyada daawadayaashuna ay saameyn ku yeelan doonto kamana marna actionkii aadka uga barateen jilaagan Jangali waxa uu ku saabsan yahay sheeko ahaan xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhaxeeya duurjoogta iyo aadanaha oo uu Fidyot ku matalaya mid saaxiib dhowla ah maroodiga iyo xayawaanaadka kale ee ku nool duurka. Filimkan waxaa director ka ah Jack Russell sidoo kalena waxaa doorar wacan ku leh xidigaha kale ah Pooja Sawanti, Ashabad, Atul Kulkarni iyo Makarandi waxaana daafaha caalamka laga daawan doonaa 5 Abriil. Filimkan lagu magacaabo Jangali ayaa goosgooskiisa la soo bandhigay waxaana dadkii daawaday ay sheegeen in uu yahay filim aad iyo aad loo sugayo isla markaana la xiiseenayo. Waxa sidoo kale dadka aflaanta falanqeeya ay tilmaameen in filimkan uu yahay mid ka mid ah mucjisooyinka uu leeyahay jilaaga Fidyot Jamal maadaama filimkan uu ka turjumayo saaxiibtinimada ka dhaxaysa duurjoogta iyo dadka bani aadamka ah. Horay ayaa dhowr jeer oo hore aktaro ka tirsan Bollywoodka ay u keeneen filimaan markaasi ka hadlaya saaxiibtinimada bani aadamka iyo duurjoogta. Hase yeeshee filmadii hore waa uu ka duwan yahay. Markii aad aragto goosgooska filimkan ee la soo bandhigay ayaa waxa uu yahay mid markaasi si aad xiiso ku gelinaya.